kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 1 Luulyo oo ku beegan 27 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada Waqooyi iyo Koonfur ay midoobeen isla markaana gobollada Koonfur ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga. Waxa uuna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya munaasabadaasi ka sheegay in dib uu furi doono wadahadallada Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya. Sida warkan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Aways Maxamuud Jilcow. Boqolaal dadweyne dhalinyaro u badan ayaa fadhiyay barxadda Fiisha Governo ilaa saqdii dhexe ee xalay. Isu imaanshahan waxaa lagu weyneynayay maalinta qiimaha badan ee 1 Luulyo oo ah markii Soomaaliya ay ka xorowday maxmiidihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Dadka maamuusa ee 1 Luulyo waxaa ku jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kuwaasoo ilaa saqdii dhexe ee xalay fadhiyay goob barxad ah oo korka feedan. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo goob banaan dadka kala hadlaya, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku daydaan ururkii dhalinyarada ee dalkeenna u horseeday gobonimada. Waxaan rabaa inaad ogaataan in dad Soomaaliyeed ay u jeedeen wax iyaga ka macno weyn waqtigaas, inay naf iyo maal iyo dhiig u bixiyeen si annagu aan u helno noloshan maanta xorriyadda. Waxaan rabaa qof walba Soomaaliyeed markaa inuu caawa isweydiiyo, ma aha muxuu dalkayga ugu tari karaa, maxaan anigu dalkayga ku tari karaa? Waxaan xasuusanaynaa walaalaheennii uu ka mid ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsame Xaawataako iyo walaalaheennii SYL. Waxaan mar walba xasuusan doonaa walaalkeen Tima Cadde, Xaaji Aadan Afqalloo iyo walaalkeen Cali Sugulle. Waxaa la gaaray 12 habeennimo. Madaxda ugu sareysa dalka iyo boqolaal dadweyne ayaa sare kacay. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa heegan la geliyey. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la saaray qaybta sare ee dhismaha dowladda hoose. Ciidanka Bambiyada ayaa markiiba garaacay astaamo qiiro leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in la xusuusan doono Allaah u naxariistay dhammaanba dadkii u soo halgamay gobonimada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in halgamayaasha Soomaaliyeed loogu magacdari doono wadooyin, xarumo dowladeed iyo dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala dalka si jiilka dhalan doona ay u aqoonsadaan dadkii u soo halgamay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye qof walba halkan fadhiya oo wanaag sameeya kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. Intaas kaliya ku dayn mayno. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo dhismaha dowladda jiidadka, waxaan ku magacaabaynaa dadkii contribution iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaagaan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. Tirada dadkii ugu badnaa ayaa ka qayb galay maamuuska loo sameeyey 1 Luulyo xilli habeen ah tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Dadka halkan ku sugan badankood waxay ku labisnaayeen dharka calanka, waxaana fantasiyaha loo sameynayay 1 Luulyo sidoo kale qayb ka ahaa buler loo ridayay cirka. Inta badan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa laga maqlayay diryanka uu sameynayo bulerka, iyadoo sidoo kale iftiinkan inta badan magaalada Muqdisho laga arkayay. Caawa, farxaddayda lama soo koobi karo. Run ahaantii shucuurtayda aad ay u kacsan tahay dabaaldegii 17-aad ee maalintii xorriyadda aan qaadanay oo aan caawa u dabaaldegayno annagoo joogna caasimada dalka Muqdisho. Run ahaantii Fiisha Governo waxaa ka dhacday xaflad aad u baaxad weyn oo dhowaanahan aanan ka dhicin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaan xusno, aan kor u qaadno,
calankii Soomaaliyeed ay shalay godka loo galay loo dhintay inaan difaacno anaga nagala rabaa aan u istaagno aan midnimadeena ka shaqeyno maanta waan kala qaybsanahay waa dhibanahay waa aragteen ee 11 odaya 11 dhalay 11 koob dhalay oo midmid isku soo oo min hal qoray soo qaada dhahay markaasoo wiil walba markuu qoray soo qaato qorigii wuu jibiyaa 11kii qoriyaa markay jibiyeen oo mid ka mid u yeero siir 11 qoray isku soo darso 11kii qoray inuu isku soo darsado yiri hal mar jibi wuu jibi way markuu midnimada faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah inuu strong aan noqotid qof awood la aan noqotid awoys maxamuud dulcowaartiyan